Kiswahili sentensi oo ku saabsan hospitaalka. Waxa ugu horeeya ninahisi maumivu. Ninahisi maumivu. Waxaan dareemayaa xanuun. I am feeling pain. Ninahisi keligeed waxaan dareemayaa maumivu xanuun. Nambarka labaad ninauma kichwa madaxa i xanuunayo. Nambar 3 nina homa qandha i hayso. I have fever. Kii hore wuxuu ahaa I have headache, I have fever. Kadibna ninahitaji daktari. Ninahitaji daktari. Waxaan u baahanahay dhakhtar. I need a doctor. Nimejeruhiwa. Waan dhaawacmay. Nimejeruhiwa alo akhrina waan dhaawacmay. I am injured. Nambarka xiga waxa waaye naomba dawa tafadhali. Naomba dawa tafadhali. Fadlan waxaan ka codsanayaa daawo. Nambarka xiga ninahisi kizunguzungu. Waxaan dareemayaa wareer. Ninahisi kichefu-chefu. Waxaan dareemayaa labo. Nambar 9 ninatapika. Waan matagayaa. Nina malaria i hayso. Mimi ni mgonjwa daktari. Anigu waan xanuunsanahay dhakhtar ama daktore. Shida yangu ni tumbo. Dhibkayga waa caloosha. Inaniuma sana aad i xanuunaysa. Iyadoo waxaa loo isticmaalaa waxaan nooleyn. Ninakohoa. Waan qufacayaa. Ninatema mate. Waxaan tufayaa candhuuf. Fadlan ka bogo jumladahan.